مدحوين فرماجو يوفدي وهقامين ايو ايا غاري دالك ارتريا سيدو وركاني كودا مستر ايو مهاد محمد عبدالله وفدي بلارن او هقامين ايو مدحوينها جمهورية دا فدرالك سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايا غاري مغالة اسمراء اي عاسي من دالك ارتريا وحانا هالكاسي كسور دوية مدحوينها دالكاسي ارتريا اسياس افواكي اي مسوليين كترسان دولة دالكاسي ارتريا madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa magaalada Asmara inta uu ku sugan yahay oo kulamo dhinacyo badan qosay la yeelan doona madaxweynaha Eritrea mudane Isaias Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia mudane Abiy Ahmed Ali saacadaha ka hor wafdiga madaxweyne Farmaajo ee gaaray magaalada Asmara ayaa waxa sidoo kale magaaladaasi gaaray wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in uu si rasmi ah u furmo shirka saddex geysoodka ah ee madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay ku leeyihiin magaalada Asmara kulanka ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa ku saleysnaan doona dhameystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dawladaha dan wadaagta ah ee geeska Afrika sidoo kale inta ay kulamadani socdaan waxay madaxdu qiimeyn doonaan mid dalka talaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo colaadaha ka socda geeska Afrika iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka safarka madaxweyne Farmaajo Eritrea ayaa noqonaya midkii labaad muddo bil ku dhow gudaheeda madaxweynaha uu ku tagayo magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea xiriirka wadamada Ethiopia Eritrea iyo Soomaaliya ayaa sare kac sameeyay tan iyo markii uu xafiiska mid ra'iisul wasaare Abiy Ahmed bartamihii bishii Maaj sanadkii 2018 waxaana dalalkaasi ay ku jirto Soomaaliya xilligan iska kaashanayaan horumarinta dalalkooda iyo geeska Afrika bishii September ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay heshiisyo dhinacyo badan qosay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay nooca doorasho ee hoggaanka maamulkaasi. Dhinaca kale, kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida uu inoogu soo waramay wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaan geliyay ilaa iyo dhowr musharax u taagan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo guddiga doorashooyinku ay saacadihii la soo dhaafay ay ka qabteen waraaqooda araajo qabashada isla markaasna ay si rasmi ah guddigu diiwaan geliyeen. Waxay sheegeen guddigu in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay isla markaasna ay qabsoomi doonto 30 bishan inay ku guda jirro ay sanad dhacayn wax muddo kordhinaya sida hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale tay ilaa iyo haatan isdiiwaan gelin ilaa iyo shan musharax oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay doorashada Galmudug afduubtay isla markaasna aysan ka qaybgelin maadaama ay cadaaladda ka fogtahay. Al-Sunna wal Jamaa'a ayaa dhankeeda ka soo horjeestay qaabka ay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda baarlamaanka Galmudug iminka ay wadaan hawlaha doorashada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Wadayaasha dhaqanku waxay ku baaqeen in la qaado tallaabo muhiim ah Galmudug isla markaasna lagu dadajinayo doorashada. Waxay iminka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka soconaya kulamaan kala joogsi lahaayeen kuwaas oo looga arrinsanayo xaalka siyaasadeed ee Galmudug iyo halka uu ku dambeyn doono. Xildhibaan Mire oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sharaxaya doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb qaabka ay noqonayso iyo sida lagu kala baxayo. Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan murashaxa ku guuleysta aqlabiyadda 3 meelood 2 meelood tirada guud ee xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Haddii murashaxu ku guuleysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa 4 musharax ee ugu codka badan, waxaana ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug murashaxii hela aqlabiyadda 3 meelood 2 meelood codadka tirada guud ee xubnaha baarlamaanka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Xarafka D, murashaxii ku guuleysan waayo codbixinta wareega labaad, waxaa codbixinta wareega saddexaad loo qaadayaa 2 murashax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guuleysanaya murashaxii hela cod haldeeda 50+1 ee tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. 5, doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo marayaa
أفراد دورشة مدحونها دولة قبلات كجلمدو قيد طلبات واجبات كشقة جد كدورشين كو ديارين تجدول كدورشين لا وحقيقة أنت أقرب كلوجة بعين هي أولها دورشين كديار ويهين ديار ويه سدح وريتان كأكون كبنجيجا أو أي مرشحين كبحنا يعني لعكتا جد جا أجو أميان إن لو قاض إن لقى قاض مشرح كست علي حسن برقد على جار وررك الشبيه اللي جلمدو رئيس وزارة دلك حسن علي قير يا دافري مشروع الجمال قلنيو إن كبدن سدح بقول ودلن يرأه مهد محمد عبد الرحمن متوكل يا أنبقاضية صدح بقول يا فرتن دلن يرأه كواس أولاك كالكيني قدهان دلك يا كفا إذا سنة يا مشروع عبان دي جمال قلن تدلن يرد الصوماليات كاسو آه مشروع الجمال قليني يدلن يرد وحان إسكا كاشان يا حكومة الصومالية يهي هذا هرمالين تددوينها يدالك مريكان كي يو اس ايد مناسبة دلوغو سوبانديق اي مشروع عاسو حاكا قيب غالي رئيس الوزارة حكومة الصومالية حسن علي قير وزيرك وزارة دلان يردي عيارها قديجة محمد ديري سفيرك مريكان كفرية الصومالية دونال يوماتو اي مرت شرف كلي وغو هرين وزيرك وزارة دلان يردي عيارها حكومة الصومالية قديجة محمد ديري ايا شرح دي مشروعا يسيد مهم كوو يهي دلان يردى kukalana war qaataan dhalinyaradeena loona helo dhalinyarada dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan qeyraadka dalka beeraha kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha in la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhowalba hataba wadana fayso wasaare waan ku mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waayo hadafka kamira dhalinta barnaamijkaaga xukuumadda ee ku aadan horumarka dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay mudane fayso wasaare mahadsanid kaas ayuuna ahaa kii aad noo igmatay sidoo kale sida la wada ogsoon yahay Soomaaliya waa waddanka dunida ugu dhalinyaro badan ugu dhalinyarada badan waayo 75% mujtamaa ummada Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro ah dhinaciisa safiirka Mareykanka Donald Yamato ayaa muujiyay inay si wadi doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hassan Ali Qeyre ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida xukuumadiisa ay ugu go'an tahay in fursado la siiyo misna loo abuuro shaqooyin kala duwan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana uu ku micneeyay dhalinyaradu inay yihiin milkiilayaasha dalka waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in wajiga koowaad ee mashruucan si siman loo gaarsiiyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan dalka waxaan leenahay rajo waayo barbaroonida cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxa hadalku waa dhalinyarada waa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay Galmudug boqolkiiba 65 waa dhalinyaro waxaan aaminsanahay inuu yahay bilowga isbeddelka siyaasadda dalka sababtaas daraadeed ayaad arki doontaan in kuwii hore ee ka waayeynaa dhalinyarada ay mar dambe mar walba isku dayaan inay hor istaagaan isbeddelkaas idinkuna waxaad u taagantihiin inaad diidaan waxaan leeyahay waxaa jirta rajo waayo tirada dhalinyarada waxbaratay ee dalkeenna hadda way ku 3 jibaarmaan kuwii sanadihii hore wax soo bartay waxaan leenahay rajo waayo dhalinyaradeennu waxaa furmay indhahooda haddana waxa ay fahmeen bandhigan muddo 2 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inuu yeelan doono qaybo kale oo badan dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ayaana ka qayb galayay in ka badan 10 caruur ah ayaa u dhintay cudurka shuban biyoodka dhinaca kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa la tacaalaya dad uu soo ritay cudurka shubanka Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qaada dhigaya
gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in ay la tacaalayaan cudurka shuban biyoodka, kaas oo ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen in ka badan 10 caruur ah, sidoo kalena ay la ildaran yihiin in ka badan 60 ruux oo u badan caruur da'yar, sida uu Shabeelle u xaqiijinayo gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulkaasi. Allah u naxariis sameynaya caruurta yararka ee shubiyo ka soo ritay oo hadda ilaa 16 kor u dhaafayaan sanad 20 mid ma gaarin. Dadka hadda la xanuunsanayo lala daalamacayna waa dadka waxay ka kooban yihiin waxay tiradooda leysaa 75. Marka insha Allah haddana hawshu waa socotaa oo la tacaalidaya socoto, ka hortag baan sameynaynaa dadaal baalawada maamulka adaasa matalka takaatiirta Ilaahay khayr hasiiye. Jimcihii laga bilaabay ilaa hadda dadaalkaasaa ku dhex jirnaa, waana shuur soo guur wahayo. Waxaa laga warhelay 24 bishaan laga warhelay ilaa 3 bilyan oo socdaa. Marka insha Allah xaaladana sidaan ku sheegay waa guud ahaan shaqay maraysaa. Ka maamul ahaan waxaa qorsheysan guddoomiyaha shalay aan la wadaagay, shalay aan meesha booqday isbitaalka, makhrajkii aan saaragnay, marka baahidii aan u sheegay. Marka waxaa hadda guddoomiyaha diyaarinayaa. Dhaqaatiirta waxay ka cawdeen dad